baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ogolaaday in shaqada laga kala diro golaha wasiirada ee maamulka Puntland iyagoo ku soo eedeeyay in aanay gudan xilka loo igmaday wariyaha magaalada Garoowe ayaa qaabka ay u dhacday cod bixintaasi nooga soo diray magaalada Garoowe mudaniyasha baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigooda 39aad ayaa maanta kulan yeesheen waxay kalsoonida kala laabteen golaha wasiirada Puntland koramko ay soo xadireen 17 xilibaan ayaa waxa shir gudoomiye gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Haashi waxaana la horkeenay mooshin ay ku sixinayeen in ka badan 40 xilibaan gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Axmed Cali Haashi oo furay kulankan ayaa ka codsaday xilibaanada inay si waad ah codka kalsoonida ugu qaadaan xukuumadda waxaana codka kalsoonida kala laabtay golaha xukuumadda Puntland 47 xilibaan waxaana ka aamusay 9 xilibaan halka hal xilibaanna uu diiday Axmed Cali Haashi gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku dhawaaqay in sidaasi xilibaanadu ay kalsoonida uga laabteen golaha xukuumadda ee Puntland. Tibaaxayay oo ah kalsoonida bulshada golaha wasiirada sidaa waxaa ku cad in wasiirada hadda Sheekh Xasaab bin laga qaaday madaxweynaha lagu ka sugeyno wasiiradu soo magacaabi lahaa aan iyo aad nafisiin. Talabadaas ay qaadeen mudaniyasha baarlamaanka Puntland ayaa waxa soo dhaweeyay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe. 18ka bisha tan todobaad waxay furay albaab cusub, waxay leedahay fuskeeda gaarka ah, waxayna tahay maalintii ugu weynayd oo isbeddel dalka uu ka dhaco oo baarlamaanka Puntland uu shaqeeyo oo ay hawl adag qabteen. Dalka iyo dadka waxay ku leedahay xus gaar ah, waxaana lagu doori doonaa maalmaha la cuso. Haddii Ilaahay yiraahdo maalmaha la cuso 18kan bishan todobaad waxay noqon doontaa maalin xus gaar a leh reer Puntland kule Soomaaliyana kule. Waxaan u arkaa baarlamaanku inay shaqo waajiba oo dastuuriya oo ay lahaayeen qabsadeen. Haddaysan xaq u lahayn dee xukuumadda ma aysan rideen 66 qofna dee waxay ka yimaa waxay ku yimaadeen 4.5 meel walba hadday ka soo cabatay wasiirkeedina waxaa la oran karaa waa inay iska tagaan raalli ahaadaan waaye. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne markasta waa guuleysanaysaa insha allah guul baan ku rajaynaynaa laakiin madaxweyne hal mid baan kaala dardaarmaynaa madaxweyne nagada ninkan qurba joogta oo baasaboorka sita iyo odaygan duqda aad mas-uulka nooga dhigaysida hadaan mahay dhalinyarada dhalinyaradii cid feedback ku celinaysaa ama cid wax ka soo hoos qaadaysaa cabashadooda qabanaysa uga jawaabaysa waxa ay rabaan waan xafiisada ka furan baxitaa wasiirra ka ahaa dowladda Puntland marka waxaan oran karaa madaxweyne ka fiirso cidda aad magacaabaysid waa inay noqotaa cid aqoonyahana u dareemi karta qofka dhalinyarada ah xuquuqda uu leeyahay. Haddii ay shalay ansixiyeen maantana ay ayagu kalsoonidii kala noqdeen awooddii shalay ay ku ansixiyeen ayay maantana ansax ku tahay kalsoonida in lagala noqdo. Baarlamaankuna waa hay'adda xaqa u leh in ay ku sameeyso wixii loo igmaday dabagalkeeda iyo wax ka qabadkeedaba. Sidaa darteed waa sharci arrinta ay sameeyeen baarlamaanku waa shaqadoodii. Waxaana rajaynaynaa insha allah madaxweynuhu inuu soo magacaabo xukuumad kale oo tayo leh kana tiro yar midii hore si dalkana wax loogu qabto dadkana wax loogu qabto. Waxyaabahan hadda dadku ay buunbuuninayaan ma aha wax la buunbuuniyo. Golaha wasiirada waa la magacaabi karaa, marka la magacaabo laftigeeda ayaa golaha baarlamaanku xaq waxay u leeyihiin cidda ay u gartaan inaysan xilka ka bixi karin inay diidaan. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinahayaa xildhibaanada baarlamaanka hawsha ay qabteen. Waxa weeye anagu haddaan shacab nahay waxaan dooranay xildhibaanada, xildhibaanadana ayagaa doortay madaxweynaha iyo dowladda. Marka waxa weeye inay la xisaabtamaan oo hawshaas ay mar hore u qabtaan ayaan aad iyo aad ka rajaynaynay. Hadda hadday qabteen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu qurba joogta dibadaha ka imaanaya waxaan aad iyo aad jeclahay in aysan xilba loo dhiibin, maadaama waxa weeye baasaboorada ay wataan dadka ayay ku gumaadayaan weeye. Waxa weeye dad waddanka u dhashay oo waddanka jooga ayaa waan xilka loo dhiibay, ayagaa xuquuqaal ah, ayagaa wax kala wadi kara. Nin baasaboor dibad ka soo qaatay oo qaxooti ku tegay inuu waddanka haddana xukumo, anigu taas waa ka soo horjeeda, aad bay aad baan ugu soo horjeeda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dhawaanba shacabka qaybiisa kala duwan ay daliilo ku jeedinayeen baarlamaanka Puntland, taasi oo ku salaysan in baarlamaanku aysan waxba ka qaban xaaladda Puntland ay sii xumaanaysa. Cabdifataax Cabdullaahi, Kalsoon TV, Garoowe.